kusimaha madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliyana waxa uu ku dhawaaqay xaalad degdega oo bini'aadanimo in ay ka jirta deegaanada maamulka koonfur galbeed uu ka arrimiyo warbixintaana waxaa magaalada baydhabo ka soo diray wariyaheena magaaladaasi inooga soo warrama maxamed cabdicasiis salaad kusimaha madaxweynaha dowladda koonfur galbeed soomaaliya maxamed xasan fiqi oo maanta shir jira aad u qabtay xafiiskiisa magaalada baydhabo ayaa waxa uu kaga hadlay cudurka shuwanbiyeedka oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay u geeriyoodeen in ka badan 70 ruux deegaana hoos yimaada awdiina iyo goofgaduud oo ka tirsan baydhabo madaxweynaha ayaa shirkiisa jira aad ku sheegay in arrinta ay dhaaftay maamulka koonfur galbeed tirada uu soo rito cudurka iyo kuwa u dhinta maalin walbana ay sii kordhayso waxa uuna sheegay in cudurka uu ku sii fidayo deegaano horley oo ka tirsan gobollada baay iyo bakool kaga duwan tahay micnaha sida ugu dhaqsiyaha badan leh u soo dhacayaan dadka micnaha daqiiqad kasta waxaa naloo sii sheegayaa 2 qof 4 qof 5 qof 6 qof 2 qof 3 qof 4 qof 5 qof waad qiyaasi kartaa markaa inaysan arrintu ahayn shubanbiyoodkii caadiga ahaa iyo arrimihii aan arki jirin inaysan ahayn waad qiyaasi kartaa taasaa naga keentay hore ayaan dhawaaqan u jeedinay maanta inaan shirkan qabanno waxaa nagu qasbay sida xawliga ay u socoto ee shubanbiyoodkan uu u socdo ayaa nagu qasbay micnaha oo koonfur galbeed oo dhan ka siman gaar ahaan degmadan la yidhaahdo ee baydhabo iyo tuulooyin ku dhow runtii dhibaatada ugu weyn oo dadka u baabeen waxay tahay ma laha clinic ma laha meelo dadku lagu daaweeyey ma laha meeshay soo tiigsan jireen waa degmada baydhabo annagu dadaalka aan samaynay waxaa ka mid a hadda in waxaan qabnaa ambalaasyo wax alla wixii ambalaas ahaa iyo wax alla wixii dhaqaaqi karo baabuur yar ahaa oo dadka aan u diri karno waan u dirnay ilaa shalay ilaa maantana waxaa lagu mashquulsanaa sidii isbitaalada magaalada baydhabo loo soo gaarsiin lahaa qaarkood dhexday ku dhinteen qaarkoodna waxaad moodaysay inay micnaha ay soo gaareen isbitaalka isbitaalka ay ku dhex dhinteen qaarkoodna micnaha muxuu ahaa alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay waa badbaadiyo daawadiya u socoto marka xaaladdu xaalad sahlan ma aha xaalad la fududaysan karana ma aha xaalad annaga faraheenna ka baxday way haddaan nahay kusimaha madaxweynaha dowladda koonfur galbeed soomaaliya maxamed xasan fiqi waxa uu sidoo kale baaq u diray dowladda federaalka beesha caalamka iyo dadka ka soo jeeda koonfur galbeed soomaaliya ku nool dalka iyo dibaddiisa waxaan ugu baaqaynaa dadka dibadaha ku nool ka soo jeeda maamulkan koonfur galbeed qof kastaba deegaan buu ka soo jeedaa tuuluu ka tegey magaaluu ka tegey wuu garan karaa dadkiisa dhibaatada haysata isaga ayay sugaysaa inay usoo gurmadaan ayaga ayaa la rabaa si guudoo jaalid ahaa iyagoo isugu duuban iyo si gaar ah qolo kasta meesha ay ka soo jeedo inay isu baysato in dhibaatadaasi ay ka hortagaan dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay gurma degdeg ah nala soo gaarto oo wax alla wixii ay noo heli karto ay nagu soo sinto sida ugu dhaqsiyaha badan leh beesha caalamkana waxaan u jeedinaynaa inay badiyaan daaweyntii iyo la socodkii iyo hay-adihii xagga daawada u qaabilsanaa gaar ahaan unicef oon u mahadcelinayno runtii oo gacan weyn geysatay in waxaan ka codsanaynaa arrimaha loo baahan yahay oo ay u baahan yihiin ceelasha ama ha noqdaan biyaha ama ha noqdaanoo muxuu ahaa daawooyinkan loo isticmaalo shubanka looga hortago oo markii hore unicef gacan fiican ay naga siinaysay inay noo soo kordhiyaan ayaan ka codsanaynaa deegaanada awdiina iyo goofgaduud buure ee hoos yimaada degmada baydhabo iyo deegaanka xabaal barbaar oo hoostaga qansax dheere gobolka baay labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa uu geeriyootay cudurka shuwanbiyoodka tiro gaaraysa 130 ruux oo isugu jiray dad waaweyn iyo caruur hay-adaha gargaarka iyo maamulka koonfur galbeed ayaana ku howlan samata bixinta dadka uu soo ritay cudurkani maxamed cabdicasiis salaad tv ga iyo radio s b c baydhabo